dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada muuqaalkan sii sheergareeya meel dheer ka tuura. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo arrinta horta ninka jaamac shabeela ku tirax tagi maayo. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo hadallada iska soo yeedhay ee axmed karaash baa dhibaato ka wada gobolka sanaag curigaabo gaar ahaan. Hadalka waxbaan ka waran doonaa insha allah. Qodobka labaad aan ka hadli doono waa kulamadii ama wadahadalladii fashilmay ee dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda etoobiya. waxaan kusoo gabagabaynayaa shanta geed oo qorugud ku dhowaad 4 kilomitir u jirta oo ay reer ssi khatubi ay markaasi deegaan ahaan u lahaayeen deegaan ahaan meel wanaagsan marsa dhismihii baan ka hadlayaa. marka waxaan rabaa dadka reer ssi gaar ahaan beesha dhul bahante dadka magaalooyinka isku cidhiidhiyey ee cidhiidhiga isku haya inay waxa weeye haddii la kuurayo meelaha xuduudka ay dhistaan iyagana runtii qodobkaasna insha allah waa ka dhawaaji doonaa. muuqaalka sii sheergare waa kugu ammaano meel dheer ka tur. horta ninka odayga jaamac shabeel horta ixtiraam baan u hayaa in badan buu nala soo shaqeeyey hase haddeed hadallada qaar inaan ka jawaabno waxa weeye weligaasi dhulkaaga iyo deegaankaaga in lama dhibaadeeyo waxa weeye nin oday weeye. muuqaalkiisa waan dhegeystay wax badan oo khaldan baa ku jiray dabcan dee waana bani aadan qofku waa khaldami karaa. waxaad madoodoguna hadda soo toosay axmed karaash maalmaha muu hadlin ba daaradda argaalkama uu hadlinba dhowr bil ka hor mise laba bilood ka hor ayaa markuu dhulka marayay ayuu arrinta argaabo dee sidii xaq ahayd uga hadlay axmed cilmi cismaan axmed karaash xaq buuna u leeyay waa deegaankiisi weeye waa deegaankiisi weeye argaabo magaalada argaabo dadkiisii baa degan guryihiisi baa ka dhisan waxa weeye dee sabab la yidhaahdo axmed karaash kama hadli karo ceregaabo dee anugu garan maayo hadda haddaan dhaho jaamac shabeel waa nicida galaa argeysa muxuu ka degaa musalaha ayuu ka degaa haddii amaanta ku dhaho xaafadda masalaha oo cidagala degan yahay baa anigoo waxwaadee la kuri dhul bahantaa oo soon iyo sanaag iyo cayn iyo ssi qaatuba kayn baan ka hadlaya ama waxaweye kala gogortamay soo dhibaato maaha waa dhibaato wey. marka sidaasay kala yihiin jaamac shabeelow ceregaabo heshiis lagu degan yahay ma jirto. heshiiska waxa weeye calanka daaquudka ee argagixisada ee esnam ee idinkuba aad waxa weeye second citizenshipka aad ka tihiin ee aad muwaadiniinta heerka labaad ka tihiin oo aydin idinku garxagsa aydan xuquuq lahayn oo anagu aanan badhisanba qeyb ka ahama nidaamka khawaarijta esnam ma ceregaabaha ka tagnaadaa heshiiska dadka reer marti iyo isaqgaleenba ma aha heshiiskii ceergaabo lagu galay waxa weeye in qolo walba deegaankeeda maamulato qolo walba xaafadeeda maamulato heshiiskaasu ahaa. laakiin anaa kuu dowladeyne anigoo reer isaaqa baa kuu dowladeyne war waxaa heshiis cid gashay iyo cid saxiixi karta iyo cid saxiixday ma jirto. ceergaabo ma aha meel waxa weeye hadii la kuri laascaro lamida waa run qeybtiina degantihiin annaguna qeybteeda degana laakiin ogow annagu xaafadaan degannahay iyo goo jacatay just same as wey waa isku mid wey waa isku mid wey sabta waxa weeye guriga deegaanka xaafada deganahay anigaas kale taladeedaan leeyahay siyaasadeedaan leeyahay waana taw axmed karaash qabo. midda kale adu cidagalaa tahay axmed karaash waa nin naalayaa axmed toos uga degay waa nin cali naalayaa wey ceergaabo isaas kale ceergaabo isaas kale weliba dadkii budhiga u ahaa wey adugu markaa ma garxagsi ahaan baa usoo kacaysaa garxagsi muuse ismaaciil baan isu garxagsina warta hadday noqoto isagu waa nin harti wey waa harti buu istaagaya dhul baahantintu ka degay oo maxamuud gareer ka degay oo siyaad maxamuud ka degay oo ugaaryahan ka degay bunaalaya axmed ka degay cali naalaya maraysa. marka war waxaana faradaysid jaamacow halkaa kamaana filayn ceregaabo ama qanax ama ku farax ceregaabo waa meel aynu wada degannahay wey qolo walba xaafad gooniya degan tahay harti xaafadiisuu la go-aya xaafadiisuu u arriminaya xaafadiisuu u tashanaya idinkuna xaafadina cid idinku haysata ma jirto. laakiin taa haddaad kasoo gudubtaan war waxay noqonaysaa goocatatu bay noqonaysaa in foodi la isgeliyay noqonaysaa cidda nabadgeliya darada wada shaamco waa adiga wey axmed karaash mana odhan xaafadda isaaqa ku duulaya ma odhan wuxuu war xaafadda iyadan calanka ka taaganaya war maamulkaiyan waxa weye guryahaygaba tegaya war xaq buu leeyay laakiin ninka nabadgeliya darada wada wadaga wey jaamco. marka waxaan kusoo gabagabaynayaa ceregaabayana ka wada hadlin war daantiina deganaada war daanteeda anaga u arrimayana hadday taa noqon weyday sooma ceregaaba saxara aynu ka dhigana suhodin bayna noqonaysa waana burburayna ninkay waxa weye hadee la kuriga ay caana uga daadanaya hala arko
نينان ديلك وهل دق ديان كلا كل هاي وحافظ ده عارق جابك دق كلية دق ما وطاي وريان ونمط عار عارين ها شركة أتك هذا شيء نلي أحمد وروا رمق ويسوي كوما طال هر كوما طال نلي أحمد دونه ذاك الشيء حق بقول يهين ها أديك فارح ريالها يقص كل أجلي إلا أنا قول إذا قرأي كمان هذا الله يو يتفيها هوسي هو جرامس كمان هذا الله مركا سن قولهم حابر بركو جيبلي سو فضول arintaasi waa fudul way aru waxaan u gartay un in aad isleedahay qolihi hoonti aad taageeri jirtay bal maadaama doorashada election soo dhawaaday meel aad mucaaradnimo ka gashid ku soo dhawey oo xogay magaraas halka maan u garnay in sharaf baa tahay dagaalka la socon aad baan nolosha qaysay inta ku dhaafmayno ergaabo aan isku imaanana laba deeso walaalana noqona qowii soomaa dawladda ay igay qaan ergaab waxay ku dambayn doonto ay igay qaan وانا تاب كوشا يو سحاري نقول سار رياليتي تبي هونس بار قولي جيسا حق بولي يعني حق بولي قولي سوى تغا احمق راش بار قولي جيسا ديان كسوي ها وانا هنا ارقابة ودوي ارقابة هاف بولي مار كاو حوي ادقو بصلاح كيمي انا هنا ارقابة كاش وكو نسيب دروي قضب كاسي انت اصلا كون نافا يام ارتا ولا هذا الذي تركي قا اتوبيا يا صوماليا هرتوا فشل ما سيدا وشاقي وسيركا ارمها دبدا وسير فقي شركة شارع فرماي قلبت أيو سوق بكرة وحنا لوكلة تجنتي تلا عام صابت أوي توبية رابع وحوح يستاني ما كتشف دارك حساد سلام يحلو يعني إما يو وحكى أصاب حدا إني من أنا ولا لون نقاني أو تركي قال لي هذا أو دلالين أو يبو أنت رستيق أي ناقة نقول قبالي كي توبية نقول قبان وبدأ يكيد أوتوبيا أنكو قبان صارت حوالي بليونس دولار بقى أوتوبيا كي يلا تركي ده شركة ده هو وين أوتوبيا جالس كده ما لقش بليونس دولار أكو بحضي ما كش غي أوتوبيا ما كأنه يد واحد نوع أركان بقى قليرة نيتون كبر برتيو هدي له كوران تمر بدن حينه وقتها ده ضعيفة بي نوع أركان بقى صارت حوالي أوتوبيا تركي جالس كش غينا يابا إن أينو إتوبيا بدأ نسين ما كرم ما مالكش ما والله هانشوي والله هانش بقول لي أكسس وين رأوي أنا بدأ صومالي والبدأ يا لما بدأ مثلا بدأ النهاية شركة تركي وافش سلبا مرة من الدراي مثلا تحط بالله بالله لك يسكاسنا هل كيوم بتاعنا ضاع خلت كأقول أينو قلي الدولة دا صومالي دا كشي وحوي سيدا بدأ هذا عدو الله راي من أن بدأ حدود كلوا ذاكين وأن بلعين سيدا أقول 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 كرتا تاع وأترى بدأ ذاك على حلا يا إتوبيا تشاو كون جريسي بدو كان كوا إن أقرانو إن أي كل حد إنه بد أي سنة يدور لحين يدور أي سنة يدور لحين تعرف إتوبيا وين قاعد كاتري تبي هرس تويا لا قفكو حقيقة لو تعرف يعني ده أقصى ما يد بعنا صابوا هاي جوان كي ملعون حصر محمود إيه أها ور إلا إم يو واي كلا بتو وحول هلا قل مينو قوان كادر كوات كان لاين إتوبيا هالك ما أنت تاني تميس يستكتر لكن نما تركي اللي يراهذو أنا ولا لموني إكفير الصومالي واسكت ده عدو خرر وادو كل شيء نما كي إتوبيا كحاجة دم المانسين تلي يراهذو دم المانسية ده إتكو قاعد ما تشوف مركي وقاعدين يعني تركي وسكت في عنا تركي غلين الصومالي إنما تركي ده عدو من هاي وما ديروا سكت اللي بعت سبب من هاي تركي ده عدو روح يصنع تركي هو بدلال وين بقى وحو وحكر هذاني وحو دكدة إتوبيا لقى كرين دون أما يجو سيد دوني لصين دون إن يجو مال قليان وإن قالها قاطان أو بشرت كقاطان أو نسمعها يجو سمايان كده ما يتغلب لأن هك إيك سمايان ما كانوا تاوى فهم وين شركة وافر سلوا يتوب بين هل كده بكل لابات إما يجو كل لابا لقول وديد واحد ترسيد ضد بابا نقول لابا نيا أو محام سيد ضد محيطة وحام نقول لابا نيا محام ليه من بنادي دولايد يا بنادي تمهوردي فدرال كسومالي ولا ما تابتها وانا احترامنا ورب حسن ما تاسو ما شيء كيف كوشري هنا دولتنا هنا قررنا وردن بيجي اي قرين كودي بشي كواي سنة كان ما كلا وانا يسان ما ايه وديد وحي كعرية ايه سبينية بي كعرية ورا وانا يدي كوشري عرابة يوها يستان ايه يو اي سومالي كلوكو قرطبا انوي عربتي وافر شرنتي يتوب بين هالكيدي بهوشي كسي ودي دوتا ايه يوغي هي وحي شرع درها قوليه هرقيسة عاوة وفر حدوي نمك يدورها حالا يهيون هوري ما أنا يستح أنا يقو أفر حدوي سبت حوي هش وهذا الله ده فش المي يقو أقولوي مركز تو يتوب يا صومالي كلف فجادات يقو أقولوي
دمعودي أهاي إني بات صومالي يبيان أو موسى يبيو با يجا هو هرجناي لكن هو حوي وحارة وأنا دول صومالي كرة تليو هرت خلك في الكومالات قشيم حوي بات بدي إن إنا كرات ضوضان نين أن بدنا كلو وذاقن حدود بدنا كلو وذاقن إنا كلا ضوضان أو عاد كلا حلاشان هرت في الجف بيقرن كصومالي كتا قضب كلا بعد gwaankiini hore ee ahaa MAU ga ilaa ay ka tanaasulaan oo ay raali gelin ka bixiyaan Barotes wax wada hadal la gelin meen qodobkaana idinka buriyay waad ku qaldanayd oo ku fashilantay maxaa daba idin gudbo waxa idin gudbo waxa weeye aanu qubtay dabada la qabay horta wasiir fiqi waa dadaalaya laakiin wasiir fiqi waa nin adag waa dadaalaya laakiin bolosida isagu leeyahay shaqsiyan ku socomaaya madaxweynaha baag abuwa waxaanu xasan raalli ka ahayna wasiirka arrimaha dibadda ma samayn karo oo dowladnimada ayaa waxa weeye waxa weeye tuubo isku xiran ah moogta dowladnimada laakiin waxaan leeyahay saddex qodob ba maanta idinla gudboon haddaad doonaysaan itoobiya kanaad ka adkaataan weliba si sharci oo leegal ah inaad ugu adkaataan saddex qodob aad yeeshaan war wada hadalkaasi horta guulaysan maayo oo waa inaan daanweyno waa qodob saddex qodob maxay tahay horta kow waa inaad si rasmiya xiriirka ugu shirtaan dowladda Itoobiya safiirkiisii maata ma joogo Soomaa diyaaradda Itoobiya ay rana raacya hawada Soomaaliyeed kama hawlgeli karto waa in arrintu weynay idinka noqotaa haddii la ku serious way arrintu idinka noqotaa madax banaanida daleed waxyaabaha garabku ilaashadaan wey maxaa eelatiray ugu dhici weyday maxay Jabuuti ugu dhici weyday maxay ugu dhici weyday cabsi baa jirta soomaalida la ogaaday beelaha tahay dowladdeeda iyo shacabigeeda Itoobiya Ireland cross asaara ka mamnuuca hawada dalka soomaaliya waa qodob qodobka labaad kiiskii soomaali galbeed soomaali galbeed ee muwaadiniinta soomaaliyeed ee soomaali galbeed kiiskaana albaabkiisa furo feelkiisa la furo haddaba ogta feelkiisa hala furo ilaa wadal soomaaliyeed wadal soomaaliyeed dad soomaaliyeed wey haye qodobka saddexaad taliskii lix ilaa labaatanaad ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waa in laga furaa dhulka loo isku oran jiray markii hore gobollada waqooyi hadda se kal ah maamulada kala duwan naakhir dheh khaatumo dheh jabhada argagixisada dheh awdal isteed dheh meeshii ay u arkaan bas inuu wanaagsan laga furi karo in laga furo teleskii lixdaatanaad saddexda qodob haddii la sameeyo waxaan idinku bushaareynaya oo xaqiiqa kuwa argagaxsada srm ee MAU ga taageersan iyo itoobiyaankaba baryad ku dhufanayaan waxay ogaanayaan in ay serious inaga tahay laakiin waxaan idiin sheegaya oo shacabka soomaaliya u sheegaya serious inaga ma aha arrinta badda inaga ma aha marka xaqiiqda u jaana wey sababta wax wey warbal exam ogsoo guri aan leeyahay maanta haddaan ka war kala hadlano inaan guriga ila lahaynba nin aanan madarasay guriga sakada labaad iga xiga haddaan guri xaalka gurigeyga haddaan kala hadla ka warama macquul maaha waxaan ku soo gabagabeynaya qodobkaas dowladda soomaaliyeed waa inay si dhiifoon oo reality le waa inay kiiskan u wajahdaan haddaan ku wajihi karina war waad ku fashilanteen shacabka soomaaliyeed haddii midaameyna qodobkaas waa qodob waxaan ku soo gabagabeynaya shanta geed magaalo la yiraahdo oo qorniguud u jirta ilaa 4 kilomitir ayaa la deegaameeyey in leen meel la fagfagto haba jecel waa deen weeye soomaa meel la fagfago meel baru samaynay deegaan baru samaynay haba jecel waa deen weeye soomaa teena la fagfaganayna waa ku khasbana shanta geed already waa la deegaameeyey meesha la yiraahdo toolobur hadhadanka coodinle waa meel kulmiso weeye waa santaral weeye alxamdulilaah waa la deegaameeyey deegaan ballaaran baan hadda ku socota oo laga dhisay dhismayaal fara badan halka waxaa ka xigta waa meeshii la oran jiray galgal iyo ee kalabeed dhiiraa ee dhisteen waxba isugu jiraan 2 kilomitir 3 kilomitir 4 kilomitir bay isugu jiraan waa la is-arkaa ilaa anagu faafagta ma jeclin faafagti bay diin waaye meel la faafagtay meel la isku sawiray waa bogaadinayaa dhalinyarada hormuudka hawshaas uwa waxaan rabaa inaan ku daro qodobkaasi dhul bahanta rabaan la hadlay beesha dhul bahante waxaan leeyahay reeraha candhada dhexe ku jira ee meelaha magaalooyinka isku cureeriyey waxaan leeyahay guura
بوحية ميلاها سودنك بوحية ميلاها حدودك بوحية او قوليسك وين الراعة واحد ترى رب بدل ميلاها عندنا دحا كتيرة او اسكوية مقا موقتا حوغا عريري بدل وكتيرو هلا غارا وهلا بوحية ومقا هذا هلا ودرست وين لدقا ميلاها سودنك عدوغا وين لدقا لبوحية ولا مقالا اياه ها وين لمقالا وين هرى الوصع وضع تاتكا وين لقارسية waxaan kaloo aan codsanayaa inaad ii soo ogaataan ilaa waxa la yidhi magaalada kala bilaabo iyo waxa lagu bilaabanayaa meelo adigu dee balobalood iyo meel adigu dhismayaal dhismayaasha hadda laga dhisay sandaqada laga dhisay dhismayaal lama gaarin inta ku baxaysa ilaa 7 ilaa 8 sakadana dhismayaasha ku baxayna ii soo ogaada insha Allah ta'ala way xaramna qurbo joogtiina maal gashato waa in maal gelisa dhalinyarada hawshaasi ku dhiiratay waa in deegaanka la deegaameeya oo la dhisaa oo af afka laga gala af afka laga wala gala magaalada qorigu la yiraahdo hadda haba jecelo gaar uma sheegan karto anigu waa u muuqdaa leerkeedaan arkaa marka qorigu laftigeeda ayaa meel la wada degan yahay dadka marka muwaadiniinta ilaa kuwan kaleba oo kuwa la khalday oo reer SSC khatba weey kuwa qorigu degan ee caynaba degan ee oog degan waa muwaadiniin SSC khatban weyn laakiin waa la khaldey dowladoodii iyo nidaamkoodii ayaa shaki leh waxa weeye hadii la ku roonayn laga geliyo marka waxaan leeyahay war muwaadiniinta khatumo dowladoodu waa SSC khatumo nabadda ha ilaaliyaan wada noolaashaha ilaaliyaan dhulka waa la wada degan yahay qodobkaasna intaas ku soo gogobeen khayr badan bay idin rajaynayaa insha Allah muqaalkana sii sheer gaar meel dheer ka tur